madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa dekreto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib markii horey loo kala diray golihii wasiirada ee maamulka puntland. wariyahan looga soo waramo magaalada garoowe cabdifitaax cabdulaahi ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya. dekreto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha puntland ayaa lagu magacaabay golaha cusub ee xukuumadda puntland oo 18-kii Julaay 2017 xasaanada kala noqdeen baarlamaanka puntland. wasiirada lasoo magacaabay oo ka kooban 20 wasiir, 13 wasiir dowle iyo 20 wasiir ku-xigeen ayaa waxa wafidiyanka u akhriyay afhayeenka madaxtooyada puntland cabdulaahi maxamed jaamac quraan jecel. bismillahi raxmaan raxiim. maanta waxaan halkan muxuu ahaa ku qabana warmurtiyeed ku saabsan xeer madaxweyne oo lamarkiisu yahay 4-tan iyo 5 bisha 8-daad 6-deeda 2017-ka oo ku saabsan magacaabidda golaha dowladda puntland, golaha wasiirada dowladda puntland. madaxweynaha dowladda puntland markuu arkay dastuurka dowladda puntland, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabidda golaha wasiiradan: kow, magaca wasiirka Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta; labo, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga; saddex, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR-ta; afar, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda; shan, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga; lix, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka; toddobo, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare; siddeed, Doktor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka; sagaal, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta; toban, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dikadaha, gaadiidka iyo amniga badaha puntland; kow iyo toban, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada; 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska; 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada dhaqanka iyo isgaarsiinta; 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha; 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha; 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biinde; 17, Doktor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska; 18, Wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda; 18, Cabdikhaadir Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska maalgashiga iyo horumarinta. labaatan, Cabdiraxmaan Sheikh Axmed, wasiirka shaqaalaha dhallinyarada isboortiga. haddana waxaan gelaynaa wasiiru dowlayaasha. 21, Cabdirashiid Cali Geelle, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha; 22, Axmed Cilmi Cawaale, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga; 23, Burhaan Cilmi Xirsi, wasiiru dowlaha madaxtooyada xiriirka caalamiga; 24, Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada; 25, Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda dikadaha, gaadiidka iyo amniga badda; 26, Sayid Cumar Guuleed, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka; 27, Cabdiqani Geelle Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada; 28, Cali Yuusuf Cabdigiir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose; 29, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda; 30, Cabdiweli Maxamed Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR-ta; 31, Cabdifitaax Nuur Axmed Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta; 32, Maxamuud Faarax Beeldaache, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda; 33,
ياسين عبد السيد وزير الدوله وزاره الوحبرشه والتعليم التصرف هذا نوح عن قلنا وزير كحيان ندى صدنا يا أفر عبد الفتاح حسن حسين واللوري وزير كحيان كوزارة عدالة الدين تأيوه رغن علينتا شن إيه صدنا عبد الله حاشي قاب ديره وزير كحيان كوزارة أرمها جوده إيه دولة هوسه صدنا يا ليح عبد العزيز محمد آذن وزير كحيان كأمن جديد أرتا صدنا يا تضوء عبد السلام بشير عبد السلام وزير كحيان كوزارة المالية دا صدنا يا سيد سعيد فارح محمود وزير كحيان كوزارة قرشين تحرير كعالمية صدنا يا سجال عبد الرحمن عبد إسماعيل وزير كحيان كوزارة الدستوركا هي أرمها فدرالكا أفرتن دكتور محمد علي فارح وزير كحيان كوزارة وحبر الشدة هي تعليم تسرع أفرتن يكو دكتور فارح محمد ورسمة وزير كحيان كوزارة عافماتكا أفرتن يلبو فارح علي عبدي وزير كحيان كوزارة هولها جود يا جديدكا صدن أفرتن يصدع عبد الرزاق نور عمر وزير كحيان كدكدها يا جديدكا بضع صد أفرتني أفر سعاد صالح نور وزير كحيان كوزارة دولستة هود يجرامضة أفرتني إيشن فائزو على إسماعيل وزير كحيان كوزارة هرمارين تهوينك يأرمها قويسك أفرتني الليح عبد الرزاق عمر إسماعيل وزير كحيان كوزارة ورفافين تبوصد إسقارسينتا أفرتني تضوى عبد الرحمن حسن يوسف وزير كحيان كوزارة جناحسك إيور شدها أفرتني سديد دكتور نور أحمد يوسف وزير كحيان كوزارة حنرضى حولها أفرتني سجال سعيد حسين علي جيس وزير كحيان كوزارة بيره أي ورابكا كونتون محمود عيسى حاجي محمد وزير كحيان كوزارة ديجان كيد الحيسكا يدور شوكتا كونتون يكو محمد جبح وزير كحيان كوزارة كلوميسكا يخيرات كبدا كونتون يلبو عبد الرزاق شرا إسماعيل وزير كحيان كوزارة الشغالة يشغالها لأن يرضى يعيارها كونتون يصدح محمد جبريل عاتية وزير كحيان كوزارة مالية دا انت اسأيو مدحوينوه كودا واقعي وكنتون ايو صدح وزير ادي اهد بانو بات سنتي ابناهو مدحوينها بنتلان وصامقا عابي وحاقيبكا ان بدانو كمي دا حكومة ديو خوري بارلمان كبنتلان اي كالسوني دا كلا نقدين عدفتا عبدالله كالسانتي في قروه